السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورمانتي مالك استاديو كنجو كتن واكين سيكيو إذن الله اسكو سو نقض بنا اكسن وبلي بحي السلام وحن كور جيني ها عديقو عافمات قبعنا صولا وطي سيدانو عافمات قبعها كان وصولا بطيام كور جيني ها إنات إلا متهي عافمات قبنا أدنا وصولا وطي وايه هدا مالنتي قدن بيسي رياكشن كام بحن وحو أحمد حنون كي سوطا وفار بان سوق بنا إهد هدا شاقدنا وضننا أنو كورسيقا مركان سوف ديستو دد محاقرو inta badanna kursigan boqolkiiba 99.9 wuxuu ku dhisan yahay xaqiiqda iyo runta inaan laga gabano sawirka maanta aan soo qaatay markii TikTok la ciyaaray hayay absi absi way kursiga markii la fadhiyo ee barnaamij la falanqeyrayo markii laga reebo barnaamijyada comedy ah wax comedy la yiraado ma jiraan wax shaqtare la yiraado ma jiraan reality ayaa miiska la soo saarayaa wax absi la yiraado haba yaraatay ma jirto wayahay maanta waxa miiska ii saaran أحمد رشيد كيس بالو هستا ودولد كينيا أيا كودغن أيا لي هي كيس كاس أو لا هال مالا ويلن وكودلي لامي لحديثا ولبا أيا دولا غدوي أو إنترنت كالوسو باهي مركا وحال و هستا أيا وحي تاهي سو أسكري لكن ميدل و هستا وحي تاهي وحال لي هي دلكي أها إن دوت كهرتو وكودلو أيا وحال لي هي إسقابسي كاني دلكاس إنترنت كورتكا لستيس شاكالا لو أوكا غاديا دلك أنت يدك أحمد رشيد هرتانو مقرنها أحمد رشيد مركي أقوه ريسي عن دلك كينيا كدقيي نيروبي أنتقي شوغة أن سوق بسنهي أيا واحد اللي ويري هولك اللي يرادو سريكاسي دوم مركا سوق ريسطو إن شو يدا لغوديو لوحاد أباهان تهي هبين كاس سكورتي ماشكو إلاليا أنت واحد اللي راعيي وأنا سوق أتابع اللي يوري لح بقول أو دولار أو لصينا يو إسجع مركز سواح عيري ولح بقول دولار لصينا إسجع الكبير هست وكذا اللي يوري والو شرح يا لح بقول دولار وحقوق عذنا يا اللي يوري هبين كأي حقوق صدرية إلا طبعاً سركال أو إسجع أشا قيسة طبعاً كويل أي كوج جوجي يا إسجع عيدا كيسة إلا ودي غنو العقد أنا وحسين يا طبعاً كويل هبين كوش قيني سدي ayga lacagta qaadanaya okay weeyahay waan u tagay face to face baan isku aragnay lacagta baan gacanta ka saaray adiga miya wiilka shuu qabsanay ha magaalada ku soo dhawow magaaladaada waaye Soomaali ma kala laha waa isaga soo hadlay anigu hadda Nairobi na wajiga ma lihi oo Nairobi na dan iga ma taalo cidna iima degana oo markasta reaction bixinayo kan qabto waa googooyo runta ka sheeyaa hadana runti umban ku socdaayo habeenka isaga nooc u hadlay ayaan u hadlayaa wuxuu wiirinayaa magaalada ku soo dhawow in Soomaaliyeed tahay cidna kama laha inta aad joogtidna qashqashaad iyo wax hadii aad dareentid in martida tahay lambarkiisa ku siinaya waa ila soo xiriirisa lacagtan aan ka qaaday dhalinyaran siinaya oo habeenka shugaaga imaanaya kuuna ilaalinaya dadka adiga ka horeeyna saasi sameey jireen hayag baan leeyahay lacagti baan siiyay dhalinyaradii intii uu afkiisa ka sheegay ayaa habeenki timid isagana goor dambe uu yimid uu nala joogay habeenkina shuugiisa qurux badan ugu dhamaaday horta shuuyada caankaas ayuu ninka u caawiyaa oo foodo kama dhacdo wali ma aragtay shuuyadii dambe ee Nairobi lagu qabanayay Nairobi ayaa shuu fashilbay Nairobi maxay shuu inta ka dhacay fanaaniinta uu caawiyaa oo sababta ka dambeysa Nairobi shuuyo qurux badan ee ka dhacan horta ninka kuu ugu yahay taa maxaa raacsan ilaa anigu Nairobi ku dhawaad 3 mar aan tagay markay u yartayna 2 bilood aan joogi jiray ama hal bil inta maxaa u raacsan markay magaalada hadalheynta ugu jirta magaalada hadalheynta ugu jirta ninka waa hadalheyn wanaagsan oo waxa lagu leeyahay meesha waxa jira tuuga la yiraado super power dhulka markay ku dhigan leel qubaara yaani loox bay wataan halka ugu dhigan looxaas barta submission ahaan lagu qabanaya halkaas oday maskiin oo salaas subax saaka kala hayay islaam maskiin oo dukaankeeda furanayso oo eedaba gastri iyo xanuuno kale iyo dhibaatooyin la salcayso neefta isaga dhiganta loox bartaas di loo qabtay khabar meeqa qof oo nafta ka baxday oo dhulka nafku la dhicin oo meedkooda meesha laga qaaday taa waxa u sii dheer baa lagu leeyahay isaga nin askari isla ahaayeen oo saaxiibkii ahaa oo shaqada iskula jiri jireen oo nimankaas barbaawarka ay wada xirxiri jireen yacni nimanka magaalada halka u galay ee telefoon aan dibadda lala mari jirin Nairobi-dan iska raaxaysanay ee dad Mareykan ka imaaday dadkan caanka wareegayaan bahala galeenay ahayd telefoon yacni dadka ganacsatada dadka dhan way dhibanayeen waa la cabsan jiray halkaas loo lagaa qabanaa birra la saaka garaaca markii uu jir dilo alaabta laga qaadanay qoomo lagu galiyay markuu Axmed Rashiid iyo ciidankiisa soo baxeen ee nimanka isfarasaareen nimankii magaalada waa u ka aruriyay
magaalada uu ka sifeeyey. Intaa kadib marka waxaa jirto qiso xanuun badan oo behind the scenes ah oo asaga gadaashiisa ku jirta. Qisada waxay tahay, waxaa u malaynaya qaarkiin waa aragteen asagoo wareysi Aljazeera siinaya oo Aljazeera mu aha mise TV kalan ka daawaday, Nairobina waa ka maqlay. Kadib markaan kasoo tegeyna anoo Yurub joogo, TV wareysi waa ka daawaday sheekada oo weliba af English lagu baahinayo. Nimankii uu qaqaban jiray ayaa waxaa la yidhi saaxiibkii oo shaqada kula jiri jiray oo isaga booliis la ah ayay intay dileen jaakeedkiisii, jaakeedkii uu watay, yacni dharkii dareeska uu watay ee ciidanka ayay intay xirteen ee sawir ku galeen ee baraha bulshada soo dhigeen. Waa isaga saaxiibkii oo nafta u dhexeysay ee wada shaqayn jireen, booliis isla ahaayeen, ayay dileen kabacdina dharkiisa ay intay xirteen ee sawir ku galeen baraha bulshada soo dhigeen. Deedna waxaa lagu leeyahay waa raggii ragga uu gacanta ku dhigay laamiga dadkoo arkayana uu ku dilay. taasaana kaliiftay sababta ka dambeysay asagoo ka sheekeynaya TV-ga laga wareysanaya, ninkii xitaa ay dileen caruurtiisa asagoo u tagaya oo asaga naftirkiisa axmarshiidka ooynaya. Marka sababta ka dambeysa waa sababtaas nimanka uu laamiga ku dilaa laleeyahay oo saaxiibkii ayay intay dileen ee dharkiisa ciidanka isku soo samreen. Waayahay hadda marka maxaa jira oo 2017 meelaha ayay ahayd arintaa. Hadda sababta taagan maxay tahay? Hadda sababta taagan waxay tahay waxaan arkayay beej ay soo dhigeen Kenyaanka oo laba dhinac lagu kala baxsan yahay. Dhinacna asaga lagu taageerayo, dhinacna ay kasoo horjeedaan waxay leeyihiin wax kasta ay sameeyeen niman yaryar bay u ekaayeen. Waxay ahayd inuu maxkamadda la sugo, qaabkan qaab fiican ma ahan, ayadoo maxkamadda qofka la geeyay laamiga lasaga dilayo. Adiga buuq caankaasaa jiro. Hadda qaarna way taageersan yihiin, waxay leeyihiin nimankan dadka ayay cadow ku ahaayeen oo dad fara badan ayaa ku maqan oo ay dileen, marka waa uu ku saxnaa inuusan maxkamad la sugin oo laamiga ku toogto. Arrinta hadda marka saas u jirtaa, isagana waxaa la leeyahay maxkamad baad sugeysa. Marka kulley anigu ninka run ahaantii san meesha markaan tegey aan ka arkay, markaan isku fiiriyey nimanka kale laga cabaado oo la yiraahdo dadkay laayaan oo weliba dhalinyaro ma ahane, dadka waaweyn iyo dadka yarba isugu mid, markay dhacayaan dhibaatooyin u geystaan, qaar baa kooma gala, qaar baa dhintay. Run ahaantii anigu waa la saxayay, waayo nabadda sideedaba waxay u baahan tahay far adag. Haddaa aragtid meel baa nabad ka jirto, meeshaasi far adag baa lagu hayaa. Waa kiin CKO idin leh, isku soo noqod wanaagsan, laba beri aan maqnaa, back to back waa sheekada.